maanta waxaa farxad ii ah in aan ka soo qayb galo ama aan furo kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtii waa guul allaan uga mahadhaynaa annagoo nabada inaan kalfadhigii labaad isugu nimaado maanta furitaankiisa. Mudan ayaa leeyahay mar weyn. Sidaad ogtihiinba dowladda Hirshabeelle waxay dhisan tahay muddo kooban, muddadaasna culayska ugu badan iyo xoogga ugu badan ee waqtigayni intiisa badan qaata wuxuu ahaay arrimihii doorashooyinka dalka. Annagoo doorasho ka soo baxnay ayaa doorashadii guud ee dalka aan mashquul badan iyo waqti badan kala kulannay. Runtii wax badan aan noo qabsoomi lahayd muddadaas 9 bilood ah, laakiin bini aadanku haddii uu madaxa ka xanuunsado meel uu feeyo ma lehe. Dalka Soomaaliya haddii dowladda federaalka aheday isjiijiid iyo xaalada doorasho ay ku jirto, annaga wax noo qabsoomi kara ma jirine. Si dalka uu deganaasho iyo doorasho nabada loo helo, waqtiga aynu ugu badnay waxaan isugu geynay si dalka doorasho uu geli lahaay federaalkana xoogga saarna. Waxaa ugu dambeeyey shirki wadatashiga goobo badan aan ka qayb galnay, ama dhuuse mareeb ha noqoto ama Muqdisho intaa soo mar. Kii ugu dambeeyey hadda lagu soo saarayay habraaca doorashooyinka, alxamdulilah, Ilaahay maadaas iska leh. Hadda Soomaaliya doorashay u jihaysatay, waxaana muuqatay yididiilo aad u wanaagsana muuqato istaadiyo badan. Waxaad ogtihiin inay qabteen doorashadii aqalka sare. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo diyaar aan u nahay hortiinay fadhiyaa murashaciintii aqalka sare, wixii dhammaana waana soo gaarayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa marka inaan warbixin kooban idinka siiyo safar aan ku marnay degmooyinka Cadale iyo Warshiiq oon ku soo fiirinay nolosha guud iyo xaaladda ka jirta deegaanadaas. Runtii deegaanku nabad uu ahaay, si nabadgeli ahaad Muqdisho uga baxaysaa adoo kaliga baawur wadatid ilaa Cadale iyo Xaaji Cali aad tegaysaa, deegaanka nabadgeli ha ka jirto. Wuxuu se u baahan yahay horumarin badan u baahan yahay, insha allah haddii Ilaahay raalli ka noqdana waqtiga nagu soo socdo xooggan saari doonaa sidaan horumar dhinaca waliba leh, hadday tahay baddii iyo hadday tahay xoolihii iyo hadday tahay waddooyinkii eraboorradii. Intaba waa noo qorshaysan tahay inaan wax ka qabanno culayska ugu badan ee ka jira waa wada la'aan iyo eraboor la'aan. Insha allah haddii Ilaahay iraado qorshay noogu jirtaa waqtiga ugu dhow, howlaasna wax ma aragtaa ummadda ku farxadaan ka qaba doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin gudoonka sharafta leh ee xildhibaanada dowladda Hirshabeelle. Waxaa lagu jiraa xilliga doorashada. Doorashadana waxaa laga rabaa ummadda waxa deeqo waxaa la yiraa cadaalad. Bini aadanka wax deeqo waa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin isteedka waa curdum, waa isteedid u yaraay. Haddii la kala tabto cadaalad darro, waxaa dhici karta ummadda horumarkii iyo hadafkii ay lahayd inay gaari weyso. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa short liiskaas muwaadin kasta Hirshabeelle u dhashay shuruudihiina soo buuxiyo inaan liiskaas ku soo diri doono. Oo aan dhihi doonin hebel aan jecelahaan liiskan u xirayaa, hebel aan necebahaan liiska ka reebaa ma jiri doontee. Qof waliba muwaadin ahe xaq u leh xuquuqdiisa u helayaa liiskaasaana lagu soo daraa si ma aragtaya xornimo iyo xalaalnimo ayuuna ku tartami doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midna idinka idin hortaalaa kala xulashada murashaciinta qaabkaadu kala xulaysiin. Deegaanka waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo muddadan joogna in laga tago waxna la qabto, yaa waxna la qaban karo, yaa aqoonteedii leh, yaa ma aragtayaa waayo aragnimadeedii leh, yaa dadnimadeedii leh. Inaad tiraahin oo dadka aqoontooda iyo ma aragtayaa dadnimadooda iyo waayo aragnimadooda inaad ku dooratiin
كلا حلاشاد إذن كأسكال هدي لاي رالك النهوض وأنا رجينا يا مواد كاستيو كسوة بحو مرشحين تان إنو نقال شغي دونو هورو مركة هير شبالة هدينا بدقلية تهي إيا هدي هورو مركة تهي إنو نقال شغي دونو نقاد دوينا سنة ترنور نقول وحالات كاستيو كسوة نهي نقا ورقبو إنو نقاد دونو نورجينا إلهي هدو رالك النهوض وحان ربا إنا نوم هاد عليو runti fatahaado iyo dhibban la soo maray xildhibaanadu aad ay u dadaaleen muddo ay lagu jiray fasaxa haday tahay fatahaadihi iyo haday tahay amnigi qayb wanaagsan ay ka qaateen bulshada waxa la rabaa inay saas isugu tashato waxaad arkayseen oo fatahaadi aad ka qabteen oo ubigaan dhibaatada badan geysanaya aad carruurada wax walba aad caabeen iyo maalin taagneedeen runti waa u mahad celinaya xildhibaanada dawladda Hirshabeelle dadaalka ay muujiyeen bina aadan kuna hadow sidaas isugu tashado waxa xaqiiqo wuxuu gaaraya guulo badan allaana oo tala saarto waxa naga go'an inaan ka shaqeyno horumarka umadaanu ay noo wakiilatay waana ka shaqeynayna waana ka umahad celinaa runtii xildhibaanada dadaalka ay dadaaleen iyo hawsha ay qabteen waxaan rabaa hadii aan la isku duubnaanin haday tahay sharci dejinta iyo haday tahay xukuumada horumar lama gaari karaayo warajeynaya gudoonka sharafta leh iyo baarlamaankaba baarlamaanka iyo xukuumadu iyo sharci dejintu iyo maaragtaya saddexda qaybood ee dawladdu ka kooban tahay inay midnimo ku wada shaqeyn doonaan oo khilaaf la iska ilaali doono horumar si loo gaarana waa rajeynaya hadii la raali ka noqdo waxaan rabaa idan inaan ka warbixiyo mashaariicda taagan ee hadda socoto mashaariic aad u badan ka socoto haday tahay wadooyinkii iyo haday tahay eelaboradii iyo haday tahay fatahaadaha hawsha laga haayo wadada Kalabeer ilaa Feerfeer oo 45 km dhan hawsheedu waa diyaar waqti dhawaan la bilaabaa hadii Ilaahay raali ka noqdo waana wada laamiye magaalada Beledweyne gudaheeda dhowr mashruuca ka socoto mashruuca wadooyina oo ilaa 11 km oo labada gidi ee magaalada ka kala socdo asigana waa diyaar hadii Ilaahay raali ka noqdo wax umada ku faraxdaana ka soo bixi doono waana la sii wadi doonaa hawshaas hadii Ilaahay raado waxa hawl aad u ballaaran asigana ka socota eelaboorka Beledweyne oo dayactira asigana insha Allah waqti dhow waxa la arki doonaa waa tii culays badan hadii fatahaada iyo hadii yimaadi roobku laga la kulmi jiray in iyadoo roobda ay la isaga digi doonaan rajaynayna hawlaha ka socdo hadii Ilaahay raali ka noqdo waana naga go'an tahay umadaas si dhib yar inay adeegyada ku qabsato hadii Ilaahay raali ka noqdo wadada isku xirto Jowhar airport-ka ilaa magaalada Jowhar iyadana waa diyaar waqti dhowaan la bilaabaa hadii Ilaahay raali ka noqdo wadada Sabuun ee Jowhar ka baxda ilaa Sabuun iyadana waa diyaar waqti dhowaan iyadana hawsheeda la bilaabaa ilaa 11 km na magaalada dhexdeeda wadooyinka magaalada Jowhar iyadana sidoo kale intood laga bilaabaa waxaan ka soo booday magaalada Beledweyne iyadana arintii waxa ka mashruuci World Bank oo maal gelinayay ee muxuu ahaa interroga la dhigay magaalada gudaheeda asagana waqti dhow bilaabanayo hadii Ilaahay raali ka noqdo mashruucda biixireenada waxaad ogtihiin dhibadan oo fatahaado ay dadka ku haysay labada dhinac ee wubiga hawl ballaaran ka socoto waana sii soconaya intiba la dareemayo meel uu ka jilcan yahay wubigana hawshaas waa wadi doonaa hadii Ilaahay raali ka noqdo waxa asagana gaba marayo airborka buulo burto asigana dayactir iyo facing lagu sameynayo si lagu wareejinayo asaguna meel gaba u maraya airborka Jowhar asigana sidoo kale intood ballaarin lagu sameynayay si diyaaradaha waaweyn ay uga digi karaan asigana waa gaba waa badhamaad uu jooga asigana waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celiyo wada shaqeynta iyo wanaaga maaragtaya baarlamaanka dhexdiisa gudoonka iyo baarlamaanka intaba sida isugu duuban yihiin runtii waa ugu mahad celinayaa bulshooyinka Hirshabeellana waxaan leeyahay kalfadhigan kalfadhigiisa insha Allah horumar iyo guul aan u rajaynayaa balantaynu waa in la wada shaqeeyo in maaragtay taladaynu midaysnaato umadana wax deeqo waa cadaalad iyo amniga labadaba inaan ka shaqeyno iyo horumarkeeda aad iyo aad ku mahadsantihiin kalfadhigi labaad ee baarlamaankana sidaas ayuu noogu furan yahay
بوليست. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.